xiisado ayaa laga soo sheegayaa colaadeed inay ka jiraan magaalada Galkayo iyadoo baqdin laga qabo in mar kale iskahorimaad uu halka ku dhex maro ciidamo kale taageeraya maamulada Galmudug iyo Puntland. arrintan ayaa la sheegayaa inay ka dhalatay garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf ee ku yaalla magaaladaasi oo Puntland ay sheegtay in dayactir lagu samayn doono halka Galmudugna ay sheegtay in arrinta aan lagu soo wargelin sidaa daraaddeedna aysan aqbalaynin in garoonkaasi dayactir lagu sameeyo. heysadahan ayaa dadku waxa ay saadaalinayaan haddii aan wax laga qaban in mar kale ay dagaal u horseedayso magaaladaasi. arrimahan ayaa waxa ay yihiin kuwo soo noqnoqda inta badan iyadoo garoonkana uu ku yaallo meel u dhexaysa labada maamul, inta badanna maamulada marka ay isku dhacaan garoonka dhibaato ayaa kasoo gaarta. heysadan ayaa iminka la sheegayaa inay saameyn ku yeelatay howlihii duulimaadka garoonka diyaaradaha magaalada Galkacyo.